xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan ayaa laga soo sheegayaa dhibaatooyin sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaankaasi. Wariyeena Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkan magaalada Beledweyne nooga soo diray. Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 72-aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa maanta kormeer ku tagay xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan ee ku yaalla xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne oo ay ku jiraan maxaabiis ku eedeysan dambiyo kala gedisan. Ujeedka kormeerkan ayay mas-uuliyiintan ay ku sheegeen inay ahayd u kurgalka xaaladaha ay ku nool yihiin maxaabiista iyo sidii wax looga qaban lahaa dhisme lagu sameeyo xabsiga dhexe oo haatan burbur xoogan uu ka muuqanayo maadaama waqti qadiimi ah dhismaha xabsiga uu dhisan yahay. Kornel Faarax Cali Muco oo ah taliyaha ciidanka asluubta ayaa faahfaahin ka bixiya xaaladaha xilligan ka jira xabsiga dhexe iyo weliba baahiyada maxaabiista ay qabaan. Aad iyo aad aan idiin soo dhoweyneyna. Baahida xabsiga ka jirto biil xumo iyo adiga dhibaato noocaas waa iska jirta, laakiin waa maxkamaddii anagaba waa gurmanaynaa. Wixii naga dhiman waan raadinaynaa. Waxaa kaloo jiro xabsiga inuu xoogaa dayactir u baahan yahay oo roobka iyo waxyaalo badan xoogaa hadda soo daynayo. Ayagana qolo hay-adaha mar noo yimid wayna muxuu cabireen way naga tageen nagumana soo noqon. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Dhambe Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa ugu baaqay qof walba inay u istaagto sidii wax looga qaban lahaa baahiyada haatan ka jira xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan. Socdaalka maanta waa waxyaalaha uu ka duwanaa waxaa ka mid ah in guddoomiyihii cusbaa ee maxkamadda ciidamada qeybta 27-aad Dhambe Maxamed Cabdulle Aadan iyo guddoomiyihii hore maxkamadda ciidamada Gaashaan Cabdicasiis Cabdulla Xasan ee socdaalku aan isla wada socono. Waxaan rabaa laba arrin oo muhiim ah inaan halkan ka iraahdo bulshadana aan u marin. Midna waxaan leeyahay dhammaan cid alle ciddii qusis, haddii ahaan lahayd taliska guud ee asluubta Soomaaliya iyo haddii ahaan maamulka heer gobol iyo heer degmo, xabsigan muxtaajaadkiisa ama baahida uu u baahan yahay iyo waxyaalaha u baahan yahay waa waajib qof walba mas-uul oo anaka naga mid ah inaan u istaagno. Sida taliyaha asluubta uu sheegayba xabsigu wuxuu u baahan yahay dhismo oo guri qolasha qaar ayaa bii soo deynayo, wuxuu u baahan yahay maxaabiis inay helaan waxbarasho, waxay u baahan yihiin waxyaalo fara badan ayay u baahan yihiin. Midna waxaan rabaa shacbiga inaan iraahdo, ciidanka asluubta Soomaaliya sidaan garanayn wax uu lahay dhul baaxad weyn oo magaalada Beledweyne uu ku kul lahay meelo kala gedisan sida Ceel Jaalle oo kore iyo hadda meesha xabsiga uu ku yaala hareerihiisa beeraha ku yaala asluubta ay lahayd. Waxaan rabnaa cid walba dhulka asluubta ay deganayd, dhulka asluubta Soomaaliyeed, dhulka asluubta Soomaaliyeed meel walba uu ku yaalo gobolkan Hiiraan ah, cid walba deganayd 29 sano dalkan burburka ahay, waxaan leenahay waa la dhaafi xilliga deganaashadaada, ka qalab qaada intaan lagu imaanin. Guddoomiyihii hore ee maxkamadda ciidanka qalabka sida qaybteeda 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Gaashaanle Cabdicasiis Cabdulle Xasan ayaa sheegay in taliska ciidanka asluubta ay ku ammaanan yihiin jirdila'aanta maxaabiista xabsiga ku jirta, waxa uuna ku booriyay in xuquuqda maxaabiista xilli walba la ilaaliyo. Maxbuus markii la yiraahdo ruuxa maxbuuska waxa u baahan yahay waa la ogyahay, wuxuu leeyahay inkastoo dembi uu galay haddana wuxuu leeyahay xuquuqaad ayuu leeyahay. Kolley waa ku ammaanan yihiin taliska asluubta jirdil la-aanta iyo mataqaanaa siday ula tacaamulaan maxaabiista ula tacaamulaan waa ku mahadsan yihiin. Wixii baahiyaad iyo ixtiyaajaadana kolley ciddii ay khusayson baa la weydiin doonaa hadduu Ilaah iraado. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidanka qalabka sida qaybteeda 72-aad Dhambe Maxamed Cabdulle Aadan oo dhowaan xilka loo soo magacaabay oo isna dhankiisa hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay xuquuqda maxaabiista, cilaaqaadka wada shaqaynta ah ee ka dhexeeya maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo saraakiisha xabsiga dhexe gacanta ku haysa. Xabsiga dhexe ee degmada Beledweyne, si aan u kuurgalno xaaladda guud ee xabsiga, gaar ahaan xaaladda maxaabiista, runtii xabsigan maxaabiis fara badan ayaa ku xiran oo ugu weyn yahay dil ku jiraan tuugo askar ay ku jirto ku eedeysan eedeysanaal kala gedisan ah. Runtii qaabka ay ula macaamileen, sida ay u hayaan
saraakiisha asluubta ugu horeeya taliyaha qaybta faarax cali macow taliyaha xabsiga maxamed xasan guure aad ay u mahadsan yihiin. Runtii xabsiga sida dadkii iga horreeya ay sheegeenba wuxuu u baahan yahay dayactir fara badan. Muddo badan ayuu dhisan yahay, waa xabsi qadiimi ah, xilli hore la dhisay. Intaas kadib waxaan kaloo ka wada hadalnay calaaqaadka iyo xiriirka ka dhexeeya maxkamadda iyo taliska asluubta ugu horeeya xabsigan. Sababta hadduusan xabsi jirin maxkamad ma jirto, haddii xabsi oo maxkamad jirinna xabsi ma jiro, waa isku tiirsan yihiin. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsoon, Bardweyne.